أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتهاي مع السند كسر دواد ورك صباحنما أعلن سيدة ميديا و صباحنما أربعة خطبة حساسية ينوصل صعودة فضلاً نلاتشوك حق حساسية سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي أوك ديجي قرشها عصب إيه مدح وينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو سلمار كاسين أكوبا أقي إندل كلابت باديو مشرح مدح وينا عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي أياك ديجي مدى كرنسي فرماجو إيه هاي أذاها كالدوان إيه دمع سيهين سلمار كاسين حق عرص أو دريمي أونسو قد بيي قدوميا حسب قود الجر أيا قرال أوصو ديجي برتي سكارك فيسبوك وحاو شيغي إن لو باهن ياهي إندل كلابت باديو سير أو وركو ديجي waxa uu bogis rasmiga ku soo qoray howl adag ayaa laga soo maray in muddo kororsi dalka laga badbaadiyo laakiin waxa socda muddo kororsi dadban jiritaanka dawladnimada ayaa ka weyn xukunka la helo ama xil bilo lagu sii nagaado dana shakhsi ah ayaa dalka u nugleeyeen damacii kooxda muddo kororsi doonka ahayd ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame asigoo hadalkiisa sii wada ayaa waxa uu yiri dalku sidaan siima ahaan karo waa in xal la helaa shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba waa in ay u diyaar garoobaan in dalka laga samata bixiyo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo masiir mugdi ah ayuu yiri siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa maalmahan shir ku yeeshay magaalada Muqdisho dhanka qadka Zoomka isla markaasina waxa ay go'aamiyeen haddii ay sanadkani doorashada sii daba dheeraato in ay sameeyaan golo qaran si kastaba ha ahaatee waxa ay qorsheynayaan haddii uu ka madax adeego ama doorashada uu ku istaago farmaajo in ay dib u soo celiyaan ciidamadii badbaado qaran oo aan ka fogeyn duleedka magaalada Muqdisho dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab ka bixisay go'aankii golaha ammaanka qaramada midoobay uu ka gaaray Soomaaliya danjiraha qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya ambaasador Abuukar Daahir Cismaan Baale ayaa ka hadlay go'aankii uu golaha ammaanka qaramada midoobay uu mar kale dib u cusboonaysiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya danjire Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya awood buuxda loo siiyey in hub walba oo galaya gudaha Soomaaliya oo ay ku jirto Soomaaliland inay ogaato xilli go'aanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu dhigay in Soomaaliya sii saarnaato muddo sanad ah xayiraadda hubka sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xilligaani la qaado dhammaan tallaabooyinka cunaqabateynta ee saaran Soomaaliya taasi oo lagu soo rogay tan iyo 1992 kadib markii ay dhacday dawladdii dhexe ee Soomaaliya xilligaasi oo hubka dawladda u gacan galay shacabka Soomaaliyeed waxaan carabka ku adkaynaynaa muhiimadda ay leedahay in la ogaado halbeegyada si cad loo qeexay waaqici ah iyo kuwa la qiyaasi karo iyadoo lala tashanayo dawladda federaalka Soomaaliya in si buuxda looga qaado dhammaan tallaabooyinka cunaqabateynta ee saaran Soomaaliya ayuu yiri danjire Baale golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa sanadihii u dambeeyay si cusboonaysiinayay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya gaar ahaan xayiraadda ka saaran soo iibsashada hubka culculus waxa ay goluhu tilmaameen in sidoo kale ay mamnuuc tahay ka iibinta ama u daabulidda Soomaaliya walxaha qarxa iyo dhoofinta dhuxusha oo la sheegay inay dhaqaale ka hesho ururka Al-Shabaab golaha ayaa qaba inay weli ay sii wadaan carqaladaynta xasiloonida Soomaaliya dhaqdhaqaaqa xiriirka la leh kooxaha argagixisada iyo Al-Shabaab waxayna dawladda federaalka ugu baaqeen inay xoojiso dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi si loo wiiqo awoodda ayaa lagu yiri dhinaca kale wasaaradda waxbarashada oo joojisay goobaha waxbarashada ay ka amar qaataan gobolka Banaadir agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa amray iskuulada dawladda ee ku yaala gobolka Banaadir inaysan ka amar qaadan karin agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir xilli hore loogu wareejiyay gobolka Banaadir agaasimaha guud ayaa sidoo kale xusay in dhammaan macallimiinta iskuulada dawladda ay waxbarashadooda bixiso wasaaradda waxbarashada dalka isla markaasina uusan bixin maamulka gobolka Banaadir khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ayaa xoogaystay kadib markii wasaaradda ay sheegtay in goobaha waxbarashada ay cabasho ka keeneen maamulka gobolka Banaadir khilaafkan ayaa waxa uu si weyn u dhexeeya Cumar Finish iyo wasiirka waxbarashada oo ah saaxiibka koobaad ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble halka Cumar Finishna uu yahay saaxiibka farmaajo si kastaba ha ahaatee khilaafka iminka waa uu ka sii daray oo hawada ayuu marayaa fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo damacsan qorshe ka weynkii badbaado qaran arrin ay ku heshiiyeen waxaa macquul ah in dib loo soo celiyo badbaado qarantu wada tashiyo maalmihii la soo dhaafay khadka zoomka ay ku yeesheen midowga musharaxiinta mucaaradka oo looga hadlayay hubanti la'aanta ka jirta doorashada iyo dib u dhac weyn oo ku yimid jadwalka doorashada ayaa waxa ay ka wada hadleen tallaabooyinka ay qaadi karaan
قار كميد عيمدو كمشرحين تمعارض كأيا كود دوضي إن هدي إلا دمات كسند كاري سانسان دورة شدي إن إن سند كعصوب إلا وكن لبي لباتن كا إن لدي سوغولة قران أو كميلغار أهي أو دلك غارسية دورة شاية دسم الدولت أو لودن يهي إن كستو دودان آني ولي إسكو راعين مشرحين تمعارض وحال فيليا إن شروين أو دوان دعايا إن أي أرماسي أو بحضلان أملوغو فلنقايو حقان هلنا يا شيغيسا إن قوان كاسي آي جلين كرتو دالك حالات عصوب إيا وجي حرلي إيا دولو حصوصة دخاق يدي إيا عذاريس يدي آي هوري مقدشة أغو سميين مشارحين تمعارد كماركي لدسي قد يدي دورة شرا إيا كجري شقالها دولدة إيا نبطسو قدة سلامر كاسينا مد كرن سيحوقن أو سميستي مدهوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو مقالة المقدشانا إيا سوبوح دافين عيدا مكا أمر قاتميدو كمشارحين تمعارد كواسي اللو بحية بدبالة قرن سيداس نوير الحوقن كو قاضي في الصوماليا waxa sidoo kale cabsii xoogan laga qaba kacdoonkii hubaysnaa ee laga la hor yimid muddo kororsigii 2 sano ee madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo ee sababay dhismaha golaha badbaado qaran inay taas oo kale hada soo laabato sida la qorsheynayo si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo hadii uu niyad degshay in uu muddo dheer sii joogo sanadka cusub badbaado qaran labo waa diyaar dhinaca kale baarlamaanka galmudug oo maanta gaaray go'aankii laga sugayay ee la xiriira gurceel baarlamaanka maamul goboleedka galmudug ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meel mariyay qaraarka dhammaystirka habraaca degmonimada ee gurceel oo ay horay ugu meel mariyeen golaha wasiirada shirkii lagu qabtay gurceel bishii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha gudaha galmudug ayaa maanta horgeysay baarlamaanka qaraarkani oo warbixintiisa lagu caddeeyey in gurceel ay buuxisay dhammaan shuruudihii loogu baahnaa in ay noqoto degmo buuxda 68 mudane oo fadhiga soo xaadirtay ayaa dhammaantood cod gacantaag ay ku meel mariyey qaraarkani oo gurceel ka dhigaya degmo leh dhammaan xuquuqda ay leeyihiin degmooyinka kale sida mashaariicda horumarineed iyo gola deegaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada galmudug oo badi deegaan doorashadoodu tahay degmada gurceel ayaa soo dhaweeyey ansixinta degmanimo ee gurceel gurceel ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal socday ku dhowaad 5 maalin oo xiriir ahay kaasi oo u dhexeeya maamulka oo kaashanaya dowladda federaalka soomaaliya iyo ururka ahlusunna waljamaaca ee bartamaha soomaaliya gurceel waxaa lagu tilmaamaa degmada ugu bulshada badan ee galmudug waxaana ka jira dhaqaaqyo ganacsi oo xoog leh inkastoo bishii lasoo dhaafay ay gashay xaalad dagaal waxayna hadda u muuqataa in si tartiib tartiib ahay ay caadi ugu soo laabatay 2 toddobaad ee u dambeysay baarlamaanka galmudug ayaa ansixiyey in gurceel ay noqotay degmo buuxdo dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka